بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. مرحبا إن كهربو doorashada Puntland ka socota inaan naqdiyana ma rabo, inaan hambaliyeeyana ma rabo. inaan hambaliyeeyo ma rabo inta maanta samaysantay wax ka badan baa harsan, markaa de ka hor dhici maayo. intaas harsan kolkaa meel ku ogaado weeye hambalyadu. naqdiyi maayo, dad baa u dareeray cod. waa wax fiican. dowladdii ka horreysay dowladdan waxay dadka u diyaarisay hal qof iyo hal cod. aad baan u xusuustaa habeenkii iyo taariikhdii markii xasan cali khayre akhriyayay doorashada. xaggay ku dhammaatay? waxay ku dhammaatay siciidani oo ka hor yimi, midowgii murashaxiinta oo ka hor yimi, kuwii geela qalaayay ee hadda la taliyayaasha laga dhigay ee lahaa farmaajo soo bax oo ka hor yimi, axmed madoobe oo ka hor yimi, cali guudlaawe oo haa iyo maya midna laga waayey. waa mar subxaan allah, qof bani aadana oo nool oo haana laga waayey mayana laga waayey. halkaasay ku ila beeshay. waxaa loo dareeray tii 4.5. siciidkii shalay doorashadii diidanaayee ku diidanaa farmaajo, habeen hore waxaan maqlaayay, waxaan arkayay qoraal uu soo qoray farmaajo oo ku hambalyeynayo. siciid iyo farmaajo markaa kala wanaagsan. in waxa farmaajo ay sax ahaayeen ee xaqdi iyo xasad ku jiray war gartay. qodobka intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. aaranjaan oo laba guruuba waxaan leeyahay maradii baa idinka dhacday. waq la waayo wax idinku qabtaa. ha u dhaafinina halkaa ceeb. garowwana ha ka dhiganina guri qoys leeyahay. dabaysha dadka raaca. unu intaana waxaan leeyahay qoladaas aaranjaan ee labada guruuba ee marna qabiilku mideeyo marna dantu ay kala kaxayso, midna falolaa hogaamiyo midna ina shido. unu qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. madaxweyne xasan sheekh waxaan leeyahay talaan ku siinaya, istaan raaci. siyaasigu iyadu isagoo garanaya halkii uu ka goyn lahaa geedka ayuu dadka wuxuu ku yidhaahdaa maxaa tala ah xaggaan ka gooyaa. haddaba u kirkiran tahay. markaasaa dadku mid yidhahdaa halkaan ka gooyo, mid halka ka gooyo, mid halka ka gooyo, mid halka gooyo. hadha waa la arkaa meeshii u kirkirayd isagoo ka jari. war xasano istaad raacay. intaana waxaan leeyahay madaxweyne xasan sheekh. beesha caalamka waxaan leeyahay ee anigu aan u aqaano beesha 6aad. soomaaliya dowlad uma rabtaan.
maalin maalmaha ka miday idina ku qarxi doontaa idinkuna istaad raaciya doorashadaa ummaddu ay saaka u codeynaysay haddaad israacindaad weydaan safiir walba wixii uu qoray oo riboort ahayo dowladdiisii u diray baa fashilmaaya isagana waa la eri qoladaa gaalada ana intaasaan leeyahay qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya alxaqiiqa fikirkan war farmaajaa lahaa habeen hore qoraalkii uu soo qoray ee aan akhriyey dee siciid buu ku hambaliyey marka isagiiyo siciid kala wanaagsan siciid muxuu u diidanaa markaa doorashadii farmaajo xiqdi iyo xasan laakiin farmaajo ma yeelin farmaajo waa isdaad raaciyey hal dhagax buu wuxuu ku dhiftay ilaa 6 shimbirood الحقيقة اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار